wacan oo wanaagsan dhegaystayaal guud ahaan meel walba aad joogtaan oo aad naga dhegaysanaysaan kuna soo dhowaada mar kale iyo tixanaha murtida iyo maahmaahaha tixanaha murtida iyo maahmaahaha waxaynu ku eegi doonnaa murtida halkudhigeedu aad tahay doqontu waa 10 jaad Soomaalidu waxay aad uga maahmaahday doqonta waxayna ku tirisaa dadka aan la gargaarsan waxay sidaa u leedahayna waxa weeye waa ruux aan garasho fiican lahayn aanan la imaan karin xilka iyo dowga ku tooboon sidaa darteeda kaasoo kale ma mudna in loo baahdo waxaana ka mid ahi maahmaahaha doqonta doqoni xargaha lagu xiro xusuladii ku sidataa doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa doqoni saaftin cad ah oo carro loogu riday galad ma moodo doqoni 3 bay la weyn tahay wax cun wax dil wax dhac doqoni 12 indhood bay leedahay mid shisheeyahay ku aragtaa 11 kalena sokeeyahay ku aragtaa doqoni daawo ma lahan doqoni xeer ma gasho dargeysi xire bay doqoni ka cabtaa doqonee dabkaaba iyagoo maahmaahahaas iyo kuwa kaleba laga helaya Soomaalida ayay haddana murtidan waxay doqontu u qaybisaa 10 nooc 3 waa isku bah 3 kalena waa isku bah 3 kalena waa isku bah halna waa bah gooni ahi 3 oo min 3 ahi waa 9 hal haddii lagu darana waa 10 markaa waxay noqonayaan 10 intuba hal aabba ayaa isku dhalay hase yeeshee waa kala bah bahduna waxaa la yidhaahdaa intu isku hooyo ahi ama in hooyo wada dhashay 3 ugu horraysa waxay kala yihiin duufley dareelley daabley duufley waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeer qurunka badan marka lala fadhiyo soo shiiraya inuu dharkiisa iyo oogadiisa dhaqdo aan garan karin soo qofkaasi doqon ma aha kulley siduu qofkaasi u muuqdo waa doqon saa maxaa yeelay haddii oo garasho leeyahay wuxuu iska dhaqi lahaa uskaga oo waa tan la yidhaahdo arrad waa dan uskagna waa doqonnimo tan labaad ee duufley ku bah ahna waxa weeye darenley waana qofka dabeecaddiisa aan lala qabsan karin maanta sidaa ku ogeed ma ahan birito oo wuu isbeddelayaa haddii uu maanta kuu faraxsan yahay birito wuu kuu xanaaqsan yahay kaalayoo sheeg maxaad ka samaysay haddaba kaasoo kale waa qofka mar kaste bele iyo baad fisha oo aan ahayn qofka wax sanfisha dabeecadda noocaas oo kale ahna waa halis markay dhab iyo dheel arrintu joogto oo waa tan la yidhaahdo doqoni haddii la xifaaltamayo in la kala dhinta bay mooddaa tan 3aad ee ku bah ahi duufley iyo dareelleyna waxa weeye daabley waana kan ugu xun 3dan isku bahda ahi oo isagu markay dadkii is-afdhaafaan ama ay isqoonsadaan waxaa ka soo horrayso daabka ama wax kastoo gacantiisa oo ku haysto oo ma yaqaano dhibka oo daqarku uu leeyahay kaana waa dilaa 3 kalena waa isku bah 3daasna waxay kala yihiin xididkii xante xaajidii ka xoog warrame xilluhu uray xoog moode xididkii xante waa qofka aan ka xishoon dadka xididkiisa ah oo gabadha uu ka qabo wax xun buu kaga sheekeenayaa golo kaste xaajidii ka xoog warramane waxay isku bah yihiin xididkiisa xante waana kan mar walba sirtiisa meel walba la taagan oo aan qarsan karin intay uga fulayso qofka aan sirtiisa xajisan karin waa doqon sidaana ayaana doqonta loogu daray xilluhu uureeye xoog moodana waa ku bah kanina waa ninka afadiisa uur lahi howlaha culus faraha uga qaado iska badaaya inay xanaano iyo daryeel ka hesho xaggiisa sideedana xilliga hooyadu uurka leedahay waxaa loo baahan yahay in si joogto ahi loo daryeelo caafimaadka nafteeda iyo cunuga caloosheeda ku jira 3 kalena waa isku bah suradheerka dhaanshe soor quureed cune si xun u warrame suradheerka dhaanshe waxa weeye inanlayaalka u dhaansha xididkiisa inuu u dhaansho ma xume wuxuu hilmaamaa danta reerkiisii oo dantooda meesha sooma geliyo taana waxaa keentay markuu dhaanku keeno xididkii oo dhan baa biyaha wada cabaya in la arooro bay misane noqonaysaa isaguna intuu xishoodo ayuu dhaankii kaxeenayaa soor quureed cunana wuxuu la bahayahay surandheerka dhaanshe waana qofkii wixii loo taagaba lisaga jeediyeba iska qaato isagoo xaq u lahaa inuu helo wax la mid ahi waxa ay qaadanayaan dhigiisu
taana waxaa u geysta doqonnimo oo sharaftiisa dhooran maayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xoolo quureed waa la qaataa, laakiinse soor quureed lama qaato. Kan saddexaad ee ku ba'a suradhenka dhaanshe soor quureed cune waxa weeye si xun u warrame. kanna waa qofkii wuxuu arkay iyo wuxuu maqlaba iyo wixii loo sheegaba si xun oo been ku jirta u sheego. ninkaasi wuxuu ku soo kalahaa goobaha dadka isugu yimaadaan, halkaas ayuu been iyo waxaan jirinba ka sheegaa, waana qofka warxumatashiilka ahi. midka ugu dambeeya waxa weeye garmagasho kamana baxdo, waana kan bahda gooniga ahi, waana qofkan waxba laga dhaadhicin karin. kani ilaahay garkaa ma geliyo, waayo dhinac looma leexin karo oo qoorta ayuu kuu gelayaa. si kastaba ha ahaatee doqonoo dhan waa isku mid. nin gabyaa ah ayaa wuxuu yidhi, doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigane, doqon baa halkii dabin u yaaldaadsan weligeed soomaalidune waxay doqonta u taqaanaa magacyo badan, waxaana ka mid ahi dabbaal, dhoohane, goof, loox, dhegweyn, sanbac, sawir, dhabqalale, caalle, dhaadhaan, nacas, sacsac, qabaluus, baac, neef. dhegaystayaal, tixanaha murtida iyo maahmaahyadana maanta halkaa aynoo joogto. ta intaa ku kulmi doonno qayb kale.